السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتا قالي أصحابت الشيم الشرف وحد لي هالشورة دوالة جنالك وجنالك يعني جنالك الشيم الشرف واي وحد لي ويلكم الدهرين ورجوكتين وكم هستين لجوجست نقرح ده بدن الدهر نقول سبت هنا دع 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 سبسكرايب نقول شيء هنقول إلهو بيت مدعي كريم ما أنت أنا جي إيو فاي محي بي ودنا فاي فاي إلا نكون معز بموت ما كنت عصبت ما أنا كوجو ما أنا إذا كنت عصبة بس بريها لأن هي ما غنيت مركا أنا جي إيه فاي حتى صار عويف جوك ويف جوك جع ويف جوك جع مركا أنا جي إيه فاي نح عاوي دي ودنا عاو برنامج فلنقين الكوساب سن سما فدى عبد الملك موسى علدون ولا الكينا رون الانتي امتحانك الدون كيست والله بالله امتحان الدون هيست امتحانك اللي تشيه ومؤمن كرون تسامرو والله بين معها وادي ادبن هورتا دي باتدا ان لوجيستي عبد الملك مسعود دون ادي ادبن اوغ خن نهي ان رن اهانتي سما فله وناغسن او بني ادك او سما فله خير او فله ايها ان انتاس او جير ان قرض لوغ خيرو او دولمي لوغ هيستو لوغ خيرو يعني وا وخ ادي اد ان وا ادي اد لوغ خماده ويان ان رن اهانتي حد مال دويتو انت خوغا شعبكي غوبلكي غوبنمدا ee burco intuu kacay shacabkii oo dhan ee la yiraahday la soo daayo loo dhidhiyay ee la yiraahday qalaas waaye maanta toole ee dawladdu isku xishoonaysa way soo deynaysa miskiinkan oo ciyaalkiisa iyo faamilkiisa u soo deynaysa ay hadana xabsiga mar labaad dalaq siiyeen run ahaantii aad iyo aad baan uga murugoonay aad iyo aad baan ee uga xunahay aad iyo aad baan ee u cambaaranaynaa in safarahaas xaqiiqada ka hadlaya sida saxda ka hadlaya in xariiq dulmi ah loo geysto waa wax aad loogu xumaado Soomaali Maxamed oo dhana aad bay ugu xumaatay malahan Soomaaliland malahan een Soomaali een konfur malahan Soomaali een bari laakiin Soomaali Maxamed oo dhan meel kasta joogan aad iyo aad Soomaali qofal boo taa ka xumaaday aan baareena faaduma marka adiga hadii aan ku waydiyo een aan ku raado yara falanqey Cabdi Malik een wanaagiisa iyo qiimihiisi iyo sababaha lagu haysto iyo xaq miya in la xiro oo dhibaatadaas loo geysto mise xaq maahan bal hadii aan ku waydiyo maxaa ku jawaabi lahayd horta Cabdi Malik ma sha Allah intaan bartay wiilkaas wiil samafalo ahaa wiil qaran oo ahaa wiil wanaagsan oo ahaa wiil masaakiinta u maceen oo ahaa sax Ilaahay abaalkii sorta jannaha ka dhigo aamiin abaalkiisna Ilaahay ha u gudo maanta wiilkii saas ahaa oo bulshada ka dhex muuqday يعني إن حبسي اللذي هو هذا أو ما ما فهمتي صح لو فرحنا ما أهم صح قف بالشذا يعني ما ضحوا هو وحقها أو تير وهو تصالوا وهوها من لا يروا تصال منه عبد الملك صح الساعة من الله بديالي لها وأنا كحمها والله هذا هذا أو حمها ولا الكيجة صح دونك امتحانك سوء أرك وكم مرة حبسي جيسا مركب وحان لا هاي أما أرجينا إن حريدي ستبدا بأوها له إن شاء الله هدي كدي من واحد وأوسان هلينا رجينا إن شاء الله آمين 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 إن شاء الله إن صاري مدى كلام حق ما أهان حق ما أهان إن لحر عبد مالك ما فهمتين وحق هاد واحد لوحر وحق قلت عذا إهد صح مركب حان ليه لها أسوغ حق ودري رايو أسوغ ودتك واحد فهنسين هايو ده هاد واحد يا بقى لوحر ماشي مكش شاكر لكن وأكتين أذين كنا وأنا دريمي كرتي محلوه يحير عبد مالك هذا اللي هو هيستو طبعا ظلم يا اللي هو هيستا طبعا وحالي لها إلهي ولا لكن حريدي استيبها أسيو عذو غاسك عنتي الله كسو صارو لكن فاطمة دولة دي سي وقود الشيء وكود حنولا يا هيستا وقعنتو وقجرا صح يا قرد وحيكو هيستا مركا موحن ليه كرنا kolay een dawladdiisii wax dhigi karnaa een wacadu mise wax dhigi karnaa oo wadadkiisii haysta dadkiisii host oo haysto cadu ku noqdaa Cabdi Malik dadkiisii cadu ku noqdeen dadkiisii cadu ku noqdeen een Ilaahay subhanahu wa ta'ala wiilka dhalinyarada ah ee bulshada een caawin jiray ee u samafali jiray een maxaa yiraahdaa kaalinta koobaad galay samafalayaasha een u gargaar dadka masaakiinta ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa dulmiga lagu sameeyay in uu uga hiliyo oo ka soo saaray xabsiga uu ku jiro Allah subhanahu wa ta'ala waxa soo dhow bishii Shabcaan waxa soo dhow bishii Ramadaan ayaa min khayrki ba soo dhow Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim Cabdi Malik Muuse Cabdoon
samafale in uu xurriyadiisi dib u helo oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala xurriyadiisi dib u siiyo oo bisha rabadaan ee barakeysan farxad iyo reyn iyo bishbash iyo barwaaqo faamilkiisi iyo qoyskiisi iyo qaraabadiisi ehelkiisi uu kula sooma biidnillaahi kariim ayaan ilaahay ka rajaynaynaa dulmiga lagu haystana ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu uga hiliyo allah subxaanahu wa tacaala ah cid aan ahayn oo maanta toole cabdimaalig uga hilin kartaa ma jirto u miciin karta ma jirto wallaahi ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu gacanta cadowga kasoo saaro ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn oo maanta toole cabdimaalig u hilin kartaa malahan dowlad buu gacanta ugu jiraa haddii shacabku uu kaco oo yiraahdo cabdimaalig waa u baahannahay iyo qalalaase uu kiciyo kolley dee waxyaabo ka badan hadda tan taagan ayay samaynayaan looma baahna in buuq ama problem ama qalalaase la kiciyo dalku waa dal dhisan waana dal nabad ah balse ilaahay subxaanahu watacaala iyan ayaa awood u leh ayadoon dhibaato dhicin inuu cabdimaalig dulmiga lagu haysto uu ka badbaadiyo oo ilaahay subxaanahu watacaala uu u hiliyo oo uu ka soo saaro hooyadiisa walaaladiisa xaaskiisa ilmihiisa dhammaantood murugo ayaa haysata aad iyo aad bay u walwalsan dadkii u gargaari jiray iyadoo ay hooyadiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa problem iyo walwal aad iyo aad u fara badan ee haysato ayaa haddana meeshii waxaa ka marnayn dadkii masaakiinta ahaa uu u samafali jiray uu garab istaagi jiray oo uu gacan siin jiray oo uu dadka tusi jiray oo wuxuu uga soo aruurin jiray ayaa haddana iyaga aan meesha ka maqnayn oo waayey booskii uu ugu jiray uu buuxin jiray cabdimaalig oo dadka sadaqada ugu soo aruurin jiray oo dadka uga samafali jiray dadka masaakiinta ee dhibaataysan uu dadka walaalahooda ilaahay wax siiyey uu u tusi jiray booskaas waa maqan yahay booskaas ciddii u buuxin lahayd cabdimaalig ma socol doon weeye allah subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu kasoo saaro xabsiga uu ku jiro ilaahay subxana watacala xoriyadiisa dib ha u siiyey walaalkeen cabdimaalig ma socol doon ilaahayna ha u hiliya ayaan leenahay runahaantii dhammaanteen aad baan uga xunahay soomaali maxamed haddaan nahay aad baan uga xunahay xabsiga uu ku jiro waana cambaaraynaynaa dadka xirtay cabdimaalig ma socol doon waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar walba free cabdimaalig ma socol doon xoriyadiisii dib inuu u helo ayaan ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa waxaan u qaban karnaa male halkaa inta kasoo boodna xabsi haddaan kasoo saari karna waa kasoo saari lahayd musan seexan lahayn cabdimaalig haddii la awoodi lahaa in xabsiga laga soo saaro hal habeen familkiis inta la gaaray dadka oo iisheeg macaamiladu aruurin jiray oo usamafali jiray sorry oo usamafali jiray aaba ka ogolaan lahayn kasoo saari lahay saxiix soomaaliya oo dhan baa jecel soomaaliya oo dhan baa garabkiisa ah laakiinse dowladdiisiba haysata uu gacanta ugu jiraa sax iyo qalad waxay ku haystaanba ilaahay waxaan ka baryaa dowladdiisa inay xaqa fahanto oo ay fahmaan qiimaha uu cabdimaalig leeyahay uu agtooda ka leeyahay run ahaantii cabdimaalig somalilan qiimo weyn ayuu u hayaa maxaa yeelay waa qof shaqsi waxaa waaye shacab somalilan ah shaqsi waxaa waaye aad iyo aad run ahaantii u qiimo badan oo qiimihiisa la garan waaye waa qof qiimihiisa la garan waaye ilaahi subxaana watacaala qiimihiisawuxuu bulshada u hayo masaakiinta khaasatan isbishal masaakiinta wuxuu ahaa la arki waaye masaakiin keliya maahane soomaali oo dhan ayuu maxaa la yidhahdayay cabdimaalig run ahaantii boos weyn u taagan yahay ilaahay subxaanahu watacaala ha u hiiliyo cabdimaalig ma socol doon hana kasoo saaro xabsiga uu ku jiro xoriyadiisana dib ha u eelo ilaahay subxana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo dhammaan faamilkiisa aadkii aadka uga murugeysan ayaan leeyahay waxaan kusoo gabagabadaynaa free cabdimaalig ma socol doon ayaan leenahay walaalkeen asxaabta shayma sharaf walaalahayga qalbiga aan u wada duceyna walaalkeen commentiga ugu soo duceeya ra'yigiina iyo fikirkiinana qaybta commenta noogu reeba aniga iyo walaashay fay waxaa idinka tegaynaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.